muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhayay dhaqamo aad u xun oo ka fog dhaqankeena Soomaaliga iyo diinteena Islaamka. Xadgudubyada loo geysanayo dumarka gaar ahaan kufsiga ayaa noqday xadgudubyo isa soo taraya, kuwa oo walaac badan ku abuuray bulshadeena. Waxaa nasiib darro ah in arrintan ay gaartay heer dadkii geysanayay falalkan foosha xun ay ku dhiiradaan inay muuqaallo ka duubaan dumarka ay dhibaatada u geysanayaan, taasoo muujinaysa heerka xumaanta ay gaartay. Falalkan foosha xun ee ku sii faafaya bulshadeena waxay halis weyn ku yihiin sumcadda iyo weliba sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay sabab u noqon karaan in dadkeena ay barmadow ku noqoto, maadaama aan nahay bulsho 100% Muslim ah. Dhaqan xumadan sii kordhaysa waxay waxyeello weyn u geysanaysaa qoysas badan, waxayna burburinaysaa dareenkii, ixtiraamka iyo dhowrsanaanta ee lagu yaqaanay dadkeena. Dad badan ayaa qaba in dhaqan doorsanka ku yimid dhallinyaradeenna ay sabab u tahay daawashada aflaanta shisheeye, kuwa oo faafiya dhaqamo aad u liita oo ka fog anshaxa suuban. Filimada ma ahan oo keliya madadaalo, waxay beddelaan sida aan u fakarno, u hadalno iyo xitaa sida aan u labisanno. Dhallinyarada maanta waxay si weyn u jecel yihiin filimada shisheeye. Aflaanta Hollywoodka, Bollywoodka iyo filimada kale waxay gudbiyaan fariimo culus oo saameyn ku yeesha dhaqanka bulshada, si gaara dhallinyarada, kuwa oo aad u jecel inay sameeyaan waxyaalaha ay jilayaashu sameynayaan, ha ahaato qaab labiskooda, habdhaqankooda ama xitaa habfakarkooda. Si kasta oo ay ahaataba, kufsigu ma ahan dhaqan mudan in aan indhaha ka daboolanno. Dambiilayaasha falalka noocan geysanaya waxay mudan yihiin in sharciga la hor keeno, laguna qaado xukunnada adag ay mudan yihiin. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed mas'uuliyad ayaa ka saaran suulinta dhaqankan aadka u liita ee baabi'inaya sharafkeena, diinteena iyo dhaqankeena, waxaana lama huraana in la qaado tallaabooyin adag oo lagu ciribtirayo dhibaatooyinkan. Dumarkeen waxay leeyihiin sharaf, waa hooyooyinkeen, waa gabdhaheenna, way nala dhasheen, wayna noo dhexeen. Waxay naga mudan yihiin inaan xuquuqdooda difaacno, una istaagno ka hortagga kooxahan horarka ay halista ku ah. Wanaagga bulshadeenna iyo weliba toosnaanteeda waxay ku xiran tahay hadba sida aan u ilaalino sharafka haweenkeena. Nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu yidhi, ragga kuwa ugu wanaagsan waa kuwa ugu wanaagsan haweenkooda. Bulshada, culummada, waalidiinta iyo dowladdu waa inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa xadgudubyadan, loona xoojin lahaa wacyigelinta ku saabsan xuquuqda dumarka iyo ilaalinta sharaftooda. Waa mas'uuliyad saaran qof walba inuu ka hortago xumaantaas si loo dhiso bulshad xushmad iyo ixtiraam ku dhisan.